iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii darayso xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Saraar ayaa TV-ga caalamiga ah Star TV uu qalab qaatay si uu bulshada ugu soo gudbiyo xaaladda abaarta ka taagan gobolka Saraar oo haatan maraysa meel cakiran. Abaarahani ayaa saameyn weyn ku yeeshay dad iyo duunyaba, waxaana intii aanu safarka ku jirnay kaamirada telefishinka caalamiga ah Star TV qabanaysay xoolo baqtiya oo ay galaafatay abaarta baan ee ka jirta deegaamadani. Sidoo kale waxa ay indhaha ay ku qabanayeen dadweynaha u tiro badan oo ka soo hayaamay gobollada Sanaag, Sool, Buuhoodle, kuwaasi oo maamulka gobolka Saraar duuleedka degmada Weeyamaga ugu qaybinayo raashin mucaawina. Waxaana dadkan reer guuraaga ah oo la hadlay telefishinka caalamiga ah Star TV ka warameen xaaladda ay haatan marayso abaarta. Dadku aad buu liitaa, waxaan leenahay dadkaas haraad baan waxba looga aasi karayn maanta oo u dhiman dadku haraad geedka aminka aanu joognay wax ugu qaybinayno. Qof wari ma kici karayo haraad aawadi. Waxaanu leenahay xukuumadda biyo iyo maamulka degdeg biyaha nalagu raadiyo, ummadda biyaha loo raadiyo. Xusbeero mucaaradka ee ololuhu ka baxayo tuulooyinka ka baxayo, waxaan leenahay maanta ololeba ma jiro, ololeba ma jiro. Dadka u ololeynaysaan ee wuxuu sheegaysaan durbaanka u tumaysaan, dee maanta dadka weeyaan jilicsan weeyaan, ololaha laga daayo iyaga waxa la toro. Baahida jirta iyo abaarta baahsan waxaa saari kara Ilaahay. Waxaynu baryaynaa Ilaahay abaarta noocaasaba dadka haysata Ilaahay baa ka saari. Waxaan leenahay horta dee xusbiyada dee hadhow ha loolanteene dadka maanta ku loolama sidii loo badbaadin lahaa. Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax, xogayaha dowladda hoose degmada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse ayaa kormeer ballaaran ku soo maray goobo kala duwan oo raashin loogu qaybinayo dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen. waxaana mas-uuliyiintani oo la hadlay telefishinka caalamiga ah Star TV ay qaladaan ka muujiyeen biyo la'aan soo foosaatay dadkan isaga soo hayaamay gobollada kala gedisan. waxaana baaq u direen dhammaanba xukuumadda Soomaaliland, ganacsatada, qurbajoogta iyo hay-adaha caalamiga ee dalka Soomaaliland. goobta waxaa la yidhaahaa waa goobta cinjirka madaxeeda Weeyamaga ayuu wuxuu ku xiyaa hawdka ayuu. waxaana isugu yimid dad aad iyo aad u fara badan. halkan waxaanu hadda wax ku qaybinnay iyadoo barasaaku na hogaaminayo 503 qoys ayaa loogu qabay raashinka. waa dadkii aan gaadiidka lahayn ama dhaqaalaha aan haysan ay meelo dheer ku ganacsatada ee gacanta wax ku haysta, kuwa islaamka, dadka dibadaha jira ee maaragtay iyagaaba garaan maqaata ama shaqeeye, inay qaadhaanka intay isu geeyaan cid waliba ka qayb gasho contributionka ummadda la siinayo ay ka qayb gasho. annaguna insha allah ma maamul ahaan iyadoo gudoomiyaha gobolku nagu hogaamirayo diyaar ba annagu dee meelaanu fadhiisanaa ma hayno. waxay dadku soo gudbinayaan baanu arkayna waxa weeye waa biyola'aan. biyola'aan baa baahsan baa jirta guddida abaaraha oo kormeer badan sameynaysa. waxaanu u sheegaynaa halka aanu ka hadlaynaa iyo meelo badan oo kale oon xalayba idiin sheegay, biyola'aan baa ka jirta. caafimaad buu dadku u baahan yahay, hoy buu u baahan yahay, dawo u baahan yahay, gurmad xoog badan baa loo baahayo degdega. Salabaan Cilmi Siciid, wararka fogaan aragga xorta Star TV Caynaba.